مسؤولين توزارة هرمانية خيرات كبيرة سومالي لان ايا حرق كتري لان بيود وزارة كير قليسي ديگان كمغالا مومن او هستي مادا دقمدا فروينيه قبل كمرودو جاها مناسبة كوبان او لوقبتي حفلت حرق كتركا لان بيود كوحا قوبتشوغا ها اغا اسمها قود وزارة هرمانية بيها سومالي لان اغا اسمها واحدة بيها اوغدا سري وزارة maamulka degmada Farweyne dadka deegaanka mudan iyo marti sharaf kale ugu horeena waxa halkaas ka hadlay injineerada hirgelinaya dhaamka iyo waliba shirkada gacanta ku haysa gudoomiyaha degmada Farweyne gudoomiyaha magaala Muumine waxaanay ka warbixiyeen dhaamkan iyo sidii ay bulshada deegaankaasi ugu baahnaayeen waxaanay u soo jeediyeen inay ka faa'iideystaan dhaamkaasi isla markaana ay ilaaliyaan marka hore dhaamka waxaan u bilowday 15kii bishii 6aad sanadkan waxaan u socday muddo 4 bishaa waxaan u baahi tirayaa oo qaaday waxa weeye oo biyaha uu qaadayaa weeye 4800 oo mitir cubic ama 42000 oo barrels ama barmiilba waxa uu baahi tiri doonaa deegaanka degan iyo tuuladaba wuxuu baahi tiri doonaa inay u daboolo baahidii ka jirtay waxaan halkan uga mahadcelinayaa iyagana deegaanka halkan degan ee balayga loo sameeyay oo nolosha shaqeeyay si hagar la'aan oo ah dad akhlaaq iyo asluub leh oo leh jacayl dalka iyo dadka iyo ciidaba ka hayso oo si fiican oo qurux badan nool shaqeeyay ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa 100% iyagana inay yihiin dad wanaagsan inay yihiin dad wax lagu taro in dad wixii loo sameeyay ee dawladdu keento ama hay'addu keento dhaqaaleysanayo oo isku duuban oo leh jacayl ka qaba ay yihiin ayaan halkan iyagana idinka sheegayaa oo ay dad aad fiican waxa kaliya tolayna farayaan ama farinta halkan ka diray ay tahay kulii waa la sheegay adeegyada inaga dhiman waan u dadaalanaa in adeegyadaasi noo soo wada gaaraan hadii tahay waxbarashada caafimaadka iyo adeegyada kale ee loo baahanahay waxaan u baahanahay inaan ilaashano dhaamka lacagta la geliyay inaga waxa laga doonayaa deegaan ahaan iyo ka degma ahaanba inaynu ilaashano oo aan ka ilaalino dayacaadda waxaanu halkaa uga soconaynay 6 kilometir iyo wax ka badan biyaha ayaan uga soconaynay wax weyn buu ka tari doonaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhaamkan oo la dhagax dhigay bil ka hor ayaa halkan waxa weeyaan maanta gabagabadiisii iyo waxa weeyaan dhamaadkiisa aynu runtii joognaa waxaanan runtii ilaahay ku mahadinaynaa in deegaankan oo baahi weyn oo biyood ay ka jirtay runtii maanta ay heli doonaan waxay baahidii kaga baxaan isla markaana haddii ilaahay ka dhigo marka roobka uu horeeyo uu do'o dayrta ay runtii ka heli doonaan biyo ay magaalada ku nasato iyo deegaankuba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaatay oo shirkadii dhisaysay oo injineer Cali iyo Mawlid iyo tiimka waxa weeye wasaaradda ay ugu horeeyaan gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland iyo agaasimaha waaxda biyaha oogada sare waxaana ka mid ahaa hadalladoodii dhaamkani wuxuu wax badan ka tari doonaa runtii baahidii biyood ee halkan ka jirtay baahidu halkan ka jirtaa runtii way badan tahay oo waxaan ognahay imika halkan wuxuu kaga hadlayay gudoomiyuhu in baahi caafimaad jirto baahi biyoodna ay jirtay laakiin baahidii biyood uuna ka jawaabnay waxa dhimana waynu dhammaystiraynaa tu waxbarasho iyaduna jirta taa waxbarasho ee jirta runtii baahida waanu waxyaaba imkaanu ka sheekaysanay bay ka mid ahayd iyaduna filowgeedii baanu ku jirnaa fariimo badan baa runtii halkan aanu ka qaadaynaa kolba wax laga soo jawaababa markastoo idin imaadna fariin baana sii fartaan fariintaana waxaan rajaynaynaa insha Allah fariimaad maanta na farteen ee baahiya caafimaad iyo waxbarasho leh inaanu ka soo jawaabnaa rajaynaynaa insha Allah waxa weeyaan idinka dadka deegaanka waxaan idin oranayaa uun waa inaad ilaashataan waxa la idin keenay waxa weeye dadaal baa lagu jiraa oo Soomaaliland ay ku jirtaa dadaalkii ku jirtaa waxa weeye dhabaha horumarkay aynu ku soconayno cagta saarnay
maalin ba waxba ino soo qabsoomiyey maalin ba waxba ino qabsoomiyey dalkeenu runtii uu bilaaray yahay een maalin ba meel ba loo jawaabaya maalin ba waxba la qabanaya een riyada qaranku leeyahay ee xukuumaduna leedahay waxa weeyaan dadka reer Soomaaliland inay helaan biyo ku filan bil koor ayaanu halkan ka dhagax dhignay wasaaradda biyaha oo uu ku hoggaaminayo wasiirka guud wasiir Cali iyo madaxda wasaaraddu waxa ka go'an jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba oo baahi ka jirto inaanu biyo geyno gaar ahaan dhulka hawdka ee oomanaha u badan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu in badan ka caawin doono waqtiyada biyo la'aanta soo noqnoqda dhaamkan wuxuu qaadayaa 40,000 oo foosto 30,000 oo foosto wax ku dhow qalabka inta ka dhimanna waa loo dhammaystiri doonaa dararkay xooluhu ka cabayaan iyo taangiyada